بسم الله الرحمن الرحيم داوود يلكو سو دوغادا وركا تلفزيونكا وداغ قودبادات كو داوان دونتانا وخا كميدا ciidamada maamulka Jubaland oo xabsiga dhigay ku dhawaad 20 ruux oo shacab ah xildhibaanka golaha shacabka ee Soomaaliya oo maalmo kadib maanta kulan ku yeelanay xaruntooda filaar geysa ee magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland oo maanta ku soo wajahan magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya warka soo saartay cilad qabsatay diyaaradda Turkish Airlines xilli ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ciidamada daraawishta Jubaland oo dhaqdhaqaaqii ciidanka wada dowladka magaalada Kismaayo duulimaadkii ugu horeeyay oo u kala gooshaya wadamada Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta guud ahaan warkii aad ka daawanaysay telefishinka wadaag waynaga inta